daran yahay weygii hore ama weygii lasoo dhaafay ciidanka boolisku waxay soo qabteen laba qofood oo ah murtidiin diinta islaamka ka baxay oo haddana ah daaciyiin diinta kiristaanka fidinayay, taasoo ninku uu yahay nin korkahaya qur-aanka iyo fiqigaba. Labada qofood waxaan ku dacweynay murtidiin iyo daacidiin inay yihiin ninku wuxuu korkahayaa qur-aanka kariimka ah iyo fiqigaba. Cid kastoo istiraahda diinta kiristaanka halkan ku fidi, ha ogsoonaato in ciidanka booliiska cid ka baxsanaysa aanay jirinin oo aan lagu faafin karin. Labada qofood waxaanu ku dacweynay murtidiin iyo inay daaciyo yihiin waxaanu kiiskooda u gudbinay maxkamadda iyo xilaanta awoodda u leh dadweynaha Soomaaliland. Waxaanu si mugla uga digaynaa kuna boorinaynaa inay ka fiijignaadaan falalka noocaas oo kale ah, cid alle ciddii aragtana ay booliiska si degdeg ah ugu soo wargeliso.